صوماليا مرك أوه رئيسي أو قف مسلمة أو هدي لا كوريا مؤمنة أنت العقل لوش اللي بحشي لو ترتي إيه نقصا ما نبدأ جونتو هدي هذا عذني تي كذا عذو صوماليا إن متفانا مرت يكون قدام دنتو أن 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 رجينا إن شاء الله اللي راه تغشوا أو لوش لو بحيو وأكسر هرجي ذا ما نقولانه إنه ما نفعل مكان قن ما إنه حكم كاسر وحكم غير هي هي نين كان سان او هنجبايي او نبادون كا انو يهي شيغناي مسعود عبد الله افرح قروين آلانها اسلا قرك اساو قشن ايها لاما امنيه قارهان بوليسكو اي قعانتا قصور ديغن واحانا لو تحاوي حفسيغا واحا لو سي قدبنا حفسيغا دهي قروين او اها نين قركيس اي سومد ديس اي سيدا او ماركتاي سوناد اوغا موقتا ان كتر جمينين isla markaana isku dayay in uu u qeylad dhaamiyo beelaha oo uu isku dilo dad walaal ah ayaa gacanta lagu soo dhigay isagoo wili dharkii aan iska siibin ninkan manaxaha ah ee wadaadka sheeganaayay nabadoonka sheeganaayay ayaa baraha bulshada muddo heystay maalmihii la soo dhaafay inta soo istaagay TV uusan ka hadli male asagoo dhahaaya waxa lacag lagu qaatay kiiskii Sida Cali waxa maxkamaduhu ay wadaan musuqmaasuq waxaanan dalkan gelin doonaa dagaal waxaas oo daldalay hase yeeshee ninkan gacanta lagu dhigay su'aalihii ugu horeey ee laga weydiiyay waxaan aasheegaysaa cadeen muheysa maya walaay wa iga faqatay oo dhahay waa ka faqatay ayaa la yiri laakiin waxa natiijadeedu ay tahay inaa xabsiga leenta ku soo cabtid hadda xabsiga ayaa loo gudbinaa markii laama amniga ay gacanta ku dhigeen gaar ahaan booliska shaqada booliska ay wadaan marka la fiiriyo maalmahan shaqo runtii mahadin oo ma aragtay la yiraahdo waa maasantii sababtoo ah hore waxa loo qabtay nin kale oo kan ka horeeyay oo asaga isla dharkiis asagoo wata hanjabaad bixinayay oo dhahayay anaga isku riixanahay odaygan ayaa hadana lagu xijiyay kuwa banaan bax dhigaayay shalay waa la qabtay marka shaqada shaqo weyn ay socoto master garweyne maanta xaaladiisa ilaaha og wuxuu ku qeyliyay sida alaabaa amniga aan ka xigtay markii la qabanayay waraanin nin miskiin ahay wariyayaasha ayaga ugu abuurtay inaa u hadlo ayuu yiri moogta wariyayaasha dadka qaar waxay dhahan war arintan ka hadalnay oo nin oday u qalmaa tahay wariyaha waraa dantiisu ah afku ka gelinaa magarafoonka adiga marka waxa dhis dad iska fiirinin leentaan oo kala cabaysa leentii hargeysa lagu cabi jiray leen ka daran ayaa magaalada caasimadda Muqdisho ka bilaabatay waana ninkan Mas'uud mid ka mid ah dadka dhiminaya hadaba digniine u tahay qof kasta arimaha noocan booliska ay wadaan adeero banaan bax hadii laga waco erayada aad ku hadlays iska fiiri tafaftir saar aad u hubi ha iska dhex galin niinaayd shotada wareega hada dhex istaagtid oo meeshaas aad ku kuftid hadhow xabsiga galay ogow hada iska soo jirtid qabiil hebel adoo ahlaan leera ah masuulo Soomaaliba laan leera ah laan gaab ay ka bax banaan bax way dhex istaag banaan baxa fariin guud dir kicin iska dhaaf di kala sidana ku dambeynaysa garweyne maanta garka ayaa xabsi dhexdiis looga jijiida markuu dhaxda u galay niman manaxayaal ah oo qaatilina asagana colaad u hurinay abaalkiisu waa in loo dhixi karo ma salaamu alaykum.